isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera iyadoo horeyna madaxweynaha Soomaaliland uu ugu dhawaaqay in uu isaguna isu soo taagayo musharaxnimada madaxtinimada Soomaaliland warkan waxaa magaalada Berbera ka soo diray oo faahfaahinaya maxamed abdullahi soo fariiste iyada oo maalmihii u dambeeyay magaalada Berbera ay ka socdeen xaflado iska soo horjeeda oo lagu kala taageerayo labada garab ee xisbiga kulmiye u qaybsamay ayaa waxaa xafladahaasi kala abaabulayay mas-uuliyiinta hay'adaha dawladda ee gobolka Saaxil oo iyagu taageero u muujinayay garabka madaxweyne Siilan iyo hoggaaminayay iyo musharaxnimadiisa dhawaan la shaaciyay inuu taagan yahay mar labaad talada dalka iyo garabka loo taageersan gudoomiyaha xisbiga kulmiye isagu iclaamiyay inuu musharaxa madaxtinimada xisbiga kulmiye u taagan yahay haddaba saaka subaxnimadii ayaa waxaa magaalada Berbera ka bilaabmay soo soo bax ballaaran oo isugu soo baxeen shacab aad u tiro badan oo reer Berbera ah iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera kuwaasoo ka soo baxay xisbiga talada haya ee kulmiye kuwaasoo taageersan garabka gudoomiyaha xisbiga kulmiye hoggaaminayo iyo musharaxnimada uu dhowaan shaaciyey isu soo baxaas oo ku qabsoomay xarunta xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxaa isaguna goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil yuusuf axmed maxamed halac dhagoole waxaanay guud ahaan shacabkii goobtaasi isugu soo baxay ay muujiyeen taageero mugle oo ay u hayaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biix cabdi iyagoo goobtaasi kaga dhawaaqayay haween aad u tiro badan oo joogay erayadan kadibna waxaa goobtaasi kala hadlay dadkaasi isu soo baxay xildhibaanadii iyagu abaabulka hawshan watay oo kala ahaa xildhibaan Rashiid Xasan iyo xildhibaan Daahir Aw Nuur iyo weliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil waxaan halka hambalyo uga jeedinayaa oo aanu taageersanay oo aanu taakiidaynaa dhawaaqistay ku dhawaaqeen maxaa ku yidhaahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muuse biixi cabdi iyo maxamed kaahil axmed waxaa kale oo aanu taageersan nahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee saaka la sii daayey ku dhawaaqista 2030ka waxaan salaamayaa marka hore dadweynahan qiimaha badan ee reer Berbera waxa weeyaan wuxuu ahaa ilaa shalayto diyaarka ahaa ee shalayta laga joojiyey ruuxa ballaanbixii ama taageeradaasi soo bixi lahaayeen maantana sida weyne ballaaransida weyne ballaaran ee ay isugu soo baxdeen ayaanu idinka mahadjeedinna marnaba kooxan kale oo halkan aanu ku ahaa taageero uga muujinaynaa gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye xeenka oo ah gudoomiye sharciga ahaa ee loo doortay xisbiga iyo musharaxnimada gudoomiyaha xisbigu uu ku dhawaaqay oo ay taageersan yihiin dadka reer Berbera ama reer Saaxil soo maaha waxa kale oo aan taageeradeeda muujinaynaa golaha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo guddiga fulinta ee la soo saaray soo maaha ayka aad baan idinka mahadcelinaa waa mahadsantihiin waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Saaxil ee reer Berbera ee taageersan hoggaanka xisbiga kulmiye hadalkii gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo socda ayaa waxaa mar kaliya goobtiisu soo bixu ka socday weerar la hadla ku soo qaaday ciidamo booliis oo aad u tiro badan kuwaasoo watay gaadiidka ciidamada booliiska oo gacanta ula tagay xildhibaanadii golaha deegaanka ee goobtaasi ka hadlayay gudoomiyihii xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil xabsigana u taxaabay kuwaasoo ilaa hadda ku jira saldhigga dhexe ee magaalada Berbera waxaana la sheegayaa in xadhigga xildhibaanada uu soo amray gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Badaar
oo isagu sheegay inuu haysto dambi ah abaabul mudaharaad wa sida ay sheegayaan wararka laga helay gudoomiyaha gobolka saaxil waxana ciidamada booliska ay soo baxaysi ama xafladaasi weerarka ku soo qaaday ay halkaas u adeegsadeen dadkii shacabka ahaa rasaas nool iyagoo halkaas ku kala eryay dadkaasi khasaaraha ka dhashay soo baxan maanta lagu taageeray gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa waxa ku dhaawacantay oo la sheegay ruux dumar taasi oo waxba seeraari ay kaga dhacday gacanta maxamed abdullahi soo fariistay somali channel magaalada berbera